حقي معد كوكا كاني بشت كي لو ماري شركي كان عي قروي محو شركة وقبا قضي عبد الرحمن عبد الشكور محا كباتي يقود لاوة إيا لفتا قرين شركة هيريتاج موحي هيرقلين إيسا قرشيه إمارات كي يكين يكفش المي مسا وحي كان بيندر يكا المويهين هقامي ياش الدم جديد دونستو دا سياسة دا مسافر قلين تشيشيها شهد دا كفير سنة يو سياسة دا صوماليا أي قرشال لباد أتا هيريتاج محا كسو بحي كولان كي سياسيين تا هيريتاج اي كد عي قروو ويسكو بدلي محكمة لوغة دو ديو لهان شها اي عدة مامولة يسو قبل كسامين تبادن اي قدو هدي اغا سمياشي هيريتاج شوغيستا عيدا مدى قران كا قبل كا قدو اي كوت المامين بادل بل محاي كوكا لدوين هين سياسيين تا معارضكا اي كو العلين ايو كلمة دا قدو عيدا مدى هلقا علي لا دا عيدا كاس ولالو عيدا لا بس واجرتا ولا بس جري لكن عيدا قدد دا قال وجري عيدا صوماليات واي هاي لكن وحو كجرا بباتا صوماليات وكو لحجرا اي كمشق لينو واي دان صوماليات عيدا قدد دا قال وجري محرر انا رنتا كهذا لنبوكتا حتى سنتر كوحي ويدينا قدو محا عيدا نوكيسا لكن وأجهي هل قفوا يودين كرا مجرو أف برواقه يو توفيق مركي دجال كده عي أو بقول قف كده إنتين دولة فدرال كعيدا ككانت عيدا كحوق دل كلا لكاني لجي والجو كلا والكلا ده حق الكوميونتي أيجينا إن هشيان على الشقي جدو عيدا كي جوجين أو كم دها أمسون ويسياسة دين جوجيتان كولي waxay sameeyeen fafaxduun iyo busaare ka baxeen gedo way idleeyeen markay gedo idleeyeen dawladdi waxa saaran waajib ah inay sugto amniga iyo xuduudka dalkaas areas labaneey marka haday dhacdo khatar maxaad saadugu kala socotaa tiimka hoggaaminaya heritage cid ay yihiin dad aqoonyahan isla laga rabay meeshaasi iyo wixii loo dhisay kama shaqeynaysa hay'adasi waxay ka shaqeynaysaa konfalaktiga Soomaaliya taasina ummada Soomaaliyeed iyo waxaan leeyahay nimanka aqoonyahanada Soomaaliyeed ma aha meeshiini iyo meeshii idinka laydi ka bartay iyo waxa laydi ka sugeeyay ma ahayn waxay ahayd ummada Soomaaliyeed in aasiis ku soo jiidi lahaydeen mid kale waxay ka sheegeen dawladda Soomaaliyeed baa ka sheegeen waxay leeyahay dawladda ku beelgaarka dawladdu ku meelgaar ma aha dawladdu ku meelgaar waxay ka baxday 12kii 8 sanoad bay dawladdu ku meelgaar ka baxsan tahay waxa ku meelgaarka ay waa dastuurka marka waxay kala garan waayeen ma dastuurka ku meelgaar ah mise dawladda ku meelgaar ah waxa ku meelgaar waa dastuurka ee dawladdu ku meelgaar ma aha saas aawadeed waxaan leeyahay waxa ay qorayaan ha ka fiirsadaan si aad u sii ogaatid xogtan u sii daawatid macluumaadka aan kuu soo gudbinayno sheer garee uu uga faa'iidee dadka Facebook kuugu jira leegna noo saar si ay dhiiri gelin noogu noqoto macadka heritage wuxuu soo shaacbaa xilligii xasan sheekh maxamuud wuxuu mataana la ahaa ururkii damjadiid waxaa lagu buunboonin jiray danaha siyaasadda damjadiid waxaana maamula macadkan xubna ka tirsan xukuumaddii xasan sheekh maxamuud warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ayaa sheegaya in dowladda imaaraadka iyo dowladda kenya oo iskaashanayo inay beddeleen qorshihii siyaasadeed ee soomaaliya waxay maal gelinayaan macadka heritage si doorashada uu uga soo baxo shaqsi u jajaban siyaasadda imaaraadka iyo kenya musharaxiinta uu macadku doonayo inuu soomaalida ka gado waxaa ka mid ah xasan sheekh maxamuud oo kaalinta koowaad ugu jira macadka heritage iyo dowladaha imaaraadka iyo kenya iyo sidoo kale xasan cali khayre oo asna kaalinta labaad uga jira sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku jira cabdikariin guuleed waana fahanka ujeeddada uu shirka uga baaqday siyaasigii ugu tunka weynaa mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur oo faansan qorshahan kana carooday barnaamijkan waa dhabka hadal waxaana inii soo gudbinayo anigoo ah mawliid galwaaq dhinaca farsamada iyo ka qayb qaadashadu waa mooja diiriye fadlan sii sheergare oo sii gudbi.